سياسيينتا هويانا سيدا اي دونايين اي لب اناي كو راديان اي مقع ما اي سان نقنين انقان هران وحان اشيق جرني ديقل اي مريفلي اوود هوي او كو سعودة وا ديقل اي مريفلي ديقل اي مريفلها حوق اللو سعودة واي قوش مركا لقارن وا لغا شاكتا سيدا سان ليه جرني لكن توكادان هجان اي مامل ادق بيليهين شعبنا وحا معنيه هجامية معنيه هجامية وناكسن سيدي ويكدو وانتهي سيدي اسان ليه جرني مركا وحا اصاب بحي رك للي يراه وهجامينا ايو مدحويني ابد عسيس حسن محمد اللفتة قرين كاسو سيدي حقيقة ده ديقل اي مرفلهنا اي وضاقيرين صومالي ده اردن اي او وضاقيرين هجان سمي دا عدنمو جيسي نمو قو آنغادشو iyo shacabka meeshii ay dhibaato ka soo gaarayso sumcadooda iyo qabkooda inuu ilaaliyo isla markaana macnihi Soomaalina uu isku wado isagoo markaysa macnihi tusaaya kuwa Soomaali diidka ah Soomaali diidku macnihiisu ma aan Soomaaliland dadka hoggaaminaya kaliya oo macnihi yaani qof kasta oo qof kale Soomaali raba inuu ka sareeyo ama uu dulmiyo ama wuxuu la dagaalamayaa dawlad Soomaali diid قرن ديد واي قرن قف قف كسر اي مجرو دولة نمد اللي قوش شاقا يوال لو ده سمي لكن ضبا وحي سيرادين انك قبيلة هانان اسر اينا حتى هدي قبيل نمد او ده اي كسر اين لها اين وي فعنان لها هوي هدو صوب بحو ويرادو ديقل اي مريف لو انو هوي اكو صوب ويراري افلا قرتوه ملوك مالوك shaatigi dawladda umada ay wada lahayd soo gasho dawladdi aan nahay hadda ma fahmaysa sida dad ku dil umad ku baabi dhul ku qabso tabar ma aan taasi hadaba dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa judicial systemka cadaaladda dawladnimada Muqdisho hawiye hadda haysta cadaalad ka sugaay maxay ahayd ويش قل سعنا هاي هكو قوس قاتي وعيال ويرا محكمة ذا فردية معني ضدك معني قريا ايقمقا دولة دان ادعو ودي نبكا ساي حيستا عيال ويرا واي وعماش كو جوغا عيال ويرا وي قضب كاس ساقا انو ادو عدادو مهم واي صوماليدو مركا وي اكتاي مانتاي عيال ويرو إن محكمة ده مقدسة أي فرديان إن حفيسية الدولة ده أي فرديان عدالة ده يماشى كو قوس قادو ننك عيارتا سيدا سميي عالن كادات صوماليه دوتا أركي كري وايي با إلهي بان كو دارشي نن دارو ده دو يرادو نن هويا قري إغا حيستا محكمة دهنا معنيه أي فرديان موريانتان قري جيسي مهلا يابي كولتا سي عدالة ده نن درقه nin hawiya guri ka haysta hadii uu u cadaalad tago caasimadda waa la wada leeyahay wixiis inuu helay may kula tahay hadaan la kharijin oo nasiib leeyin ninkii dacwoonaayay sidii suldaan sagaar mad inuu aan loo dilin si kiisko dhan loo soo afjaro qofkiiba hadaan dilo guriga igu haystay nin dan wadaag ah guri laga haysto oo hawiya uu ka haysto maxkamadda isla hawiya fadhiyo macnihi in looga qaadayo si cadaalada ma kula tahay waa haddaanba isaga la weyn nasiib u leeyahay digli mirif la kadaalika marka waa kuu sheegay xamar daarood waa laga saaray dir waa laga saaray waa laga saaray markaan ku leeyahay shacab ahaan uma joogaan kuma lihi iyagoo hubaysan ma joogaan saddex qabiil soomaaliya ka tirsan caasimadii la wada lahaa waa laga saaray waa ka sarreynaa waa ku dili karnaa waxaan rabnaa kugu samayn karnaa oo ku kufsan karnaa ayaa la yidhi dadkooda labaas oo hadhay waa digli mirifle iyo hawiye iyagaa ku loolamaay haddana hawiye wuxuu rabaa digli iyo mirifle inuu ka saaro sidii daaroodka iyo dirta iyo danwadaaga uu uga saaray taasi ma dhacaysaa ismalihi sidii huutu iyo tutsi unbaa la isugu baabi'i karaa haddii laga baxayana hawiyaa baxaya tookadan in badan bay daarood saareen dir saareen qabiilaadka saareen tookada tookadaada waa adigana waa bixay marka
baryana kuma bixi sida xabada ku bixaysa. This I have to say. Nabad haddii lagaa waayey, xaqa ku diraya adiga, xaq darada way ku diraysaa. Dhiigga bani aadamka xaq daro lagu daadiyo aday ku saaraysaa. Marka tookadiyaa la joogaa. Hadda marka hawiye wuxuu go'aan ku gaaray daarood ma saarteen ha, dir ma saarteen ha, dan wadaag ma saarteen ha. Ugu dambeyntii digil iyo miriflaha boqolkiiba 70 meel wal maray ka saara. Waxaan ku cadeynayaa daarood xooggiisa meel uu jiraa. Juquraafiga aad u fiiri hawiye oo miskaxdaada kor u qaad aniga iga faa'iideyso. Wax badan aan ku sheegaa. Daarood xoog u leeyahay laakiin xooggiisa meel uu ku badan yahay. Qolo aan xoog lahayn Soomaalida ma jiro. Jirar weyne meel bay ku xoogan yihiin. Haddaa tagtid feerfeer iyo wixii xag ka sheeya, haddaa u tagtid waxa weeye maragaagaa galay. Macnaha strong hole aa lahaa. Nimanka dirta la leeyahay meel bay ku xoogan yihiin. Waqooyi bay ku xoogan yihiin Soomaaliland. Waa kuwa kaasa tarxiilaya. Daarood xooggiisa waa kuu sheegay, dir xooggeeda waa kuu sheegay, dan wadaag inta badan dadkay ku dhex jirtaa, iyagana jareera ugu xoog badan waxay jiraan xuduuddaasi beenaadka Soomaaliya Itoobiya. Chiyo deegaanka marka, deegaanka waxba u xukumaa. Chiyo deegaanka wiyow xamar 4 jidaa soo gasha iyo bad. Jidka shanaad waa badda. Laba jid hawiyow adaa kontroola. Juquraafiga hadaa wax ka fahmaysta 10 iga baro maanta. Ilmaha hawiye ee cuqdada lagu shubay meeshaan 10 buu idin ku sugnaaday. Aabbayaashiina aysan idin haligin. Wallaahi billahi in la idin waayaa ka baqaya. Waxaan saas u leeyahay jidka kaysanay ka baxaya ilaa ay xarar dheer tagaaya hawiyow adaa maamula. Daarood ma maamulo, dir ma maamusho, digil iyo mirifla ma maamulo, dan wadaag ma maamulo. Jidka ka baxaya maslax waxar cadde masaajidka tabliiqa ugu weyn geeska Afrika ee Balcad iyo Qalimow, Jawhar iyo Buurane, Fiidow, Jambiilay ka dhacaya Garsiyaani maraya ilaa iyo Garsiyaani meesha caanaha iyo hilibka fiicnaa xawaadlaha, kadibna Janta Kundije, Ceelgaal, Mataban Garoore, Gurceel, Dhuusa Mareeb, Mareer Godinlab, Cadaado, Gelisoor, Bandiiradley ilaa iyo Gaalkac iyo kontroolka Habar Gidibtu joogto Majeerteenka hadda kontroolo aa ka gashid ma arkaysay xagga iyo Boosaaso markaa u socotid ama Laascaanood niyow jidkaas idinkaan kontroola laba jid waad iga haysaa xamar Soomaa laba jid oo kalaan kuu sheegaa ama Toobiyaha la soo mara ama yaan la soo marin laba jidna digil iyo mirif la faacalay qofkii mara inuu macnihi maro digli mirifla iskale isagaa wax laga warsan now iyo futureba jidkan asluubta taliyashub uu haysto x control lambar 4 markaa ka baxday x control ceelasha afgu carbiska afgooyi waa hal jid uu qayb samaa midna markuu aadaa wuxuu kaa siiyaa ilaa iyo kismaayo jilb iyo jamaame ilaa iyo kudhaa iyo amuume xuduudda Kenya isla jidkaasi uu qaybsamaa afgooya midna mukaygu maraa tixsiile wala weyn leego qardho buurakaba moode moode daynuunaay baydhabo boonkaay awdiinle bardaale laba u qaybsamaa xudur ilaa iyo washaaquu tagaa isla isagii uu faraaryoobaa wuxuu aadaa boxol bashiir gedo doolow Itoobiya jigjiga haddii la rabo diri dhaba Addisababa horta jidadka saasay u qaybsan yihiin waxaan u malaynayaa caruurtan aabbayaashay dhalay oo markaysay macnihi waxba aan u soo sheegin oo markaysay macnihi daarood dila cadow waa digli mirfla dila dirta markaysay macnihi daarood bay soo xambaartay waxaasi ku sheekeynaya caruurtiina runta u sheega dabka ku shubina juquraafiga dhulka bara beena u sheegina annaga idin sheegayna haddii aad marka dhahdaan digli iyo miriflan la dagaalamayna yani daarood xamar waan ka saarnay daarood juquraafiga digli iyo mirifla uu ku fadhiyo hadduu ku fadhin lahaa uu joogi lahaa xamar dirta waqooyi xooggeeda iyo juquraafiga digli iyo mirifla uu ku fadhiyo hadduu ku fadhin lahaa uu joogi lahaa
baabuurka magaalada muqdisho ka baxaa ilaa ethiopia amuma ay ku dhaa digli mirflo maraa ee inta la degan. haddii xamar dagaal uu ka bilowdo oo digli iyo mirfle iyo hawiye ay isdagaalaan, haddii gurmadkaaga jidadka xaradheere ilaa iyo ma arkayse macnihii gelisoor ay ka soo baxaan, xisaabta ku darso afdheer daawe liban mandhera ilaa iyo salkaas ethiopia kenya, wiilka digli iyo mirifle ee qoriga wataa gurmadka xamar u soo aaday dagaalka uma baahna inuu reero kale soo dhex maro. beer iyo war digli iyo mirifle iyo tuulo iyo degmo ayuu ka soo cabayaa, ay dad iska soo raacayaan xuduudda ethiopia iyo bakool salkeeda ilaa iyo amuma iyo kudhaa say u soo socdaan dhul digli iyo mirifle iyo dad digli iyo mirifle iyo dad la degan say u soo maraayaan, afgooyay ka soo galayaan, damiin iyo mukulaal madow lagama noqonayo. qodobkaas inaad aad u ogaatid waay. haddii dagaalka uu kululaadana waxaad ogaanaysaa hal baabuur oo hawiye leeyahay ma maraayo dhulkan. adaa hadda waxaa dhahay waxbaan go-doomiyaa soomaan, wallaahi ma maraayo digli iyo miriflena dhulka aad degantihiin uma baahna inuu maro. doolluu ka gelinayaa balanballe iyo caabud waaqo ka shubayaa puntland hadduu u baahan yahay, ilaa iyo dhulkaas oo dhan macnihi daaroodu dhex mari karaa. this you have to keep in your mind. marka adigaa og meesha ay wax geynaysid, baddana way noo qaybsan tahay, xamartaa noo qaybsan, inta macnihi idinku aad u badan tihiinna badda ku aadan idinkaa leh, wixii inta ku aadan annagaa leh, sidaasay noqon doontaa ee digli iyo mirifle uma fududaan doono sida daaroodka iyo dirta guryooda aad dhacdeen iyo isaaqa ugu horreeyo xamar aad uga saarteen ma noqonayso hawiyow. haddii taas aan ogolaanayno 95 aan ogolaan lahayn inaad deegaanadeenna qabsataan aad joogtaan. marka raxaweyn baxa baxa eelaay baxa baxa ma baxayna annaga. haddaan kuu sheegayaa annaga statekeenana waan xiranaynaa, xamarna waxa weeye waanu joogaynaa, haddaa wax dishidna waa lagu dilayaa, haddaa wax daqartid waa la daqraayaa, 10 haddaad dishid 100 baa lagaa dili. sidii hutu iyo tutsi waa isdhamaynaynaa, ciddii markaasi yar aad dhammaanaysa ciddii badan baa u haraysa meesha. laakiin sidii daarood oo kale utaanga iyo kaakuma macnihii xamar inaan ka qaxno qaxooti aan ku noqonno, masar haddaa soo wadatid ethiopia, haddii masar oo aad meel kale ka keento aad keensato ani ethiopia ila darisaan ahay. marka nagu kala wada nomor irir somaale, nomor walaaltinimo hawiye iyo digli iyo mirifle, qabid soomaan weligooda la isfuuli jiray, weligeeda qaarka dambe la iska yaa isku haysta isqabid, wixii isqaba isjecel, laba qof oo isjeclaatay iyagaa isjeclaaday waxba nagama gelin. laakiin siyaasadda aan leenahay iyo maqaamkeenna iyo dhulkeenna iyo xuquuqdeenna iyo isqabid shaqa isku male, soomaalidoo dhanaa isqabta kulli abti aysin iyo eedo waay, dhulbaantay isaaq soo isma qabaan, soo wax walba isu soo isma dhalin, haddana kala dhul waay. horta qodobkaas inaad meel ku qorataan laga bilaabo ficilkaasi maantay digli mirifle inuu wada qabo ayaan idiin soo gudbinayaa. haddii aad wax shirqooli kartaan wax dila. awal shacabkiini lama dili jirin soomaan, markaad shacab shirqool ku dishaan ma qoraayo digli iyo mirifle shacabaa la dilaye shib may. haddaa wax dishid waa lagu dilayaa, marka sida aad u dhaqantidaa lagula dhaqmayaa tabartaada iyo dantaada. marka digli mirifle iyo dowladdiisi go-aankaasay gaareen, xiriirkana maalmo aan dheerayn dowladdiini waa loo jarayaa, ilaan dowlad soomaaliyeed ma dhihi karno. haddii dowladnimo soomaaliya laysku ogolaadana oo macnihii wax walba la saxo qof walba deegaankiisana waa kuu jirnaa, haddii la waayana jamhuuriyadda mainland ku bishaarayso, kaarar baa lagu soo geli dhulka mainland, kaar id dhulkan nimcada leh dadkiisu way tashadeen, markaan kaar baad ku soo gelaysaa. ogolaansho waa in lagu siiyaa, ogolaansho haddaan lagu ogolaan ma imaan kartid. haye ma macaatay mise way xumaatay baasha? waxaan u malaynayaa maanta idinma macaana, shalayna way idinla macaanayd. waxaa keeshaana wax naga siinina insha allahu tacaala, halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. galab wanaagsan. magaalada baydhabo damaashaad baa ka dhacaaya, ciyaartooyda si weyn baa qalbiyadooda loo dhisay,
markaysa taageerayaasha shanta qaaradood jooga iyagana aad bay ugu hambalyeynayaan go-aanka madaxweynaha cabdicasiis lafta gareen iyo dowladdiisii qayb walba oo dowladdaasi ka tirsan go-aanka ay qaateen iyo shacabka soo dhoweynta dhiiranaanta maarkaysa macnihii farxadda ka muuqata annagana intaasaa nasaafisa laakiin iyaynan arkin xamar saddex maalmood kadib ayaa ciyaartooydii lagu soo celiyey waxaasi nooma cuntamaan waxaan qaadan karnana ma ahan caasimaddana muqdisho in laga wareejiyo waanu ololaynaynaa waana taageersannahay daarood.